السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا ميل والبا ديغا داوانيسان يسي والبا oo marka dib maqlaysan ba muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa dhowr qodob oo kooban waxaan marka hore ka hadli doonaa wabiga degmada Baardheere ee gobolka Sigado ayaa dhinaciisa waxa la yiri waxa laga sameeyaa jaranjarooyin kadibna waxa la jeexay channel aan isleeyahay in mustaqbalka noqon doonaan waxay channeladaas ay keeni doonaan inay fatahaad xoog leh ay markaasi magaaladani ay wajahdo xilli roobaadka marka ugu soo socda yaa ka dambeeya yaa sameynaya balaantaasi analysis baan ka sameyn doonaa iyo waana guud cid walba oo maanta ay fiirsanaysana waxay bari ka mid noqon doontaa dadka mas'uuliyadda qaadi doona meesha wixii ka yimaada taa waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa shir hoose oo dawladda Itoobiya sirdoonkooda iyo ergo ka socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhiisu ay ku jirto ay Itoobiya kula shireen magaalada Nairobi maxaa laga hadlay maxaa ku xeeranna erayanka oran doona finally waxaan ka hadli doonaa dawladda Imaaraadka Carabta oo joojisay kaalmadii ciidamada qaranka Soomaaliya ay siineysay kadib markay xaqiiqsatay inay burburisay ciidankii qaranka Soomaaliya u dhisnaa ay Soomaaliya iyo taageerahoodii iyo wixii ay siin jireen ay joojiyeen saddexda qodob baan dhowr meelood oo kala duwan ka fiirin doonaa soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo marka aad maqlaysaanba haddii aan ku bilaabo arinta ka taagan degmada Baardheere oo aanan arag aqliyad garasho faham dadka deegaanka ah ee arinta ka dhana iyo in wax la iska weydiiyo oo aan bal doonayo inaan ummadda aan aragti ku kabo sawirkan aad arkaysaan waxaa la jeexay ugu yaraan ilaa 2 mitir darbigii dheeraa ee biyaha celinayay ee degmada Baardheere ayaa la jeexay niciisa kadibna waxa la yiri waxa dhulka hoose laga soo bilaabayaa baa la yiri jaranjaro la sheegay in markaas loo isticmaali doono bahal feeri la yiraahdo sida daraadeed waxa isweydiin mudan miyaysan jirinin qaab kale oo jaranjaro loo dhisi karo ma blockade la isa saaro ma darbi la dhiso inta darbigii biyaha celin la duminayo ma darbi kale la dhiso ma asaga la dul saaro ma jaranjaro la sameeyo dadka ay ku soo fuulaan haddii inta danta laga leeyahay inta ay tahay waxaan isleeyahay aqoon xumo injineernimo ayaa meesha taalaan injineer ahayn ana waliga waxba dhisanin ayaan aqliga yaga ku garan karaynaa in darbi la dumiyaa wax ka iman karaya waxa soo socda xilli roobaad runtii aad iyo aad looga dayrinayo waxa caalamku uu qorayaan sawirka meesha ka arkaysaan waa sida caalamka ay uga digayaan roobabka soo socda bisha ugu soo aadan ee April roobkaasu meel kala duwan ayay ka daayaan laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso meesha ay qatarta ka tahay dadka deegaanka degan ee Gado ee wabiga hareerihiisa degan waxaan u sheegayaa hadda la joogo waa inaad ogaataan meelaha degmooyinka ah ee ka agda dhow biyaha gobolka maraya biyaha ugu tirada badan ee hadda la saadaalinayo ee update-ka ugu dambeeya ay saadaalinayaan hay'adaha caalamiga ah أنت هرتاس أصدقائيان وهي كده أيام باليري إثيوبيا أي كده أيام قول كجدو نسخاسي أو كده أيام مالها أي كده أيام مركز في ريسو ومالها علامة البلوغة اللي ده هاي وأروس كإسرائيل وأنا مالها وبيجه شبا وبيها ككام أيضا عبسيد على قبو مركز إنه بيه بدن إيمان دونا قبل كجدو يسوماليا ينورد سوماليا إن وبيجي جيس كيسي لتشيحو ما garanay danta laga leeyahay waxa fulinaya mashruucan hay'adan maalda ka warramayay ee magaceeda Al-Rahma la yiraahdo fulinaysa ma jirto wax nacayb war hay'adan u qabo laakiin waxaan arkayaa inay wax qaldayaan marka dhaliyada iyo qaraabada iyo dadka Al-Rahma naga dhaxaysa waxa ka weyn dalka iyo ummadda dhulka joogta inaan u cabsana ayaga tooda ka weyn maahan afar qof oo u shaqaysan ama qaraabo nahay ama garanaya siraan garanaya ama wixii karaya wajigooda inaan ta fiiriyo inaan ka aamuso musiibooyinka dalka ka dhacay wax suurta kala ma dadku inay fahmi karaan waxaan ka hadlayna waa dan caam ah dan shakhsi ah di Abdullahi Luwilaad di Farax Luwilaad Rahmaad kamid tahay ma aha adiga inaan ku didanahay project-yada qaar kamid ah iyo qaabka loo wado dan caam ah meesha taala shaati reer leeyahay shaati qof leeyahay meesha ma yeelan xaq baan u leenahay ka dhalinyaro ahaan ka shakhsiyan inaan comment gareeyo waxaan u arkay inay qaldan yihiin arintan way qaldan tahay arin la aqbali karayna ma ahan waana musiibo in bunda in la dhisaa maxaa la yiraahdaa jaranjaro
وحونا مشاكل وما أركو حنا زيادة نيسو عدة لسه سنة واحد وين قلنا نرجع مجرته لكن واحد في رسالة ويل كان تاجن هالكيساس قرب كعه هوسه أيها دربي قال قاضي اللي يجيها بين وكشيا دربي بيها علي بالدنيا هلا يشجع ماشي يكون أدنت هاي ومن المجال أي شيء ما كتاي وجود أي كتاي شنال بان وجهها بيو راعم على وجهها ما إيمانه يا إن بيو فتهذا حق له سيد أيضا بيرلا ورابع يا شنال وجهها أيضا ليه شنال لسه يا سكال بيا لو لسه دربي على ساري كلمين ما قرنا يقول أنت وحنا بينا كوكب غضب كأنت أنا كبحين وحاجر نمان إنجنير الشيغان أياه magaca beesha mareexana sheeganaya oo yaan loo tira hadlay markay maqalan inaan injineero u dirayno degmada Baxdheere anaga mareexana ma nahayrti bay yiraahdeen hal su'aal baan weydiiyay waxaan weydiiyay maalinka xanuunsan tahay istaal u baahan tahay ma istaalka reerkina aada mise istaalka kuugu fiican ee caafimaadka ka taxadirid aadaysa baan ku midka caafimaadka fiican laan aadiyaa sidaas la midaan ku injineerku waa specialization waa cilmi markii la doonayo in wax fiican la dhiso dadka ugu quality-ga badan baa la raadiyaa baan ku hadaad engineer tahay baaga muddo maadan ahaateen baan ku waraaqana meelaha ku aad qorteen laa maalin ka bacdi waraaqdan soo saareen ayuu caayan arkay wiil youtuber wiil kara dalila waa caadi weey laakiin waxa la qabanaya waxa ka qaldan in la sheegaa dadka loo sheegaa lama qarin karayo arinta reer Bahrain uu sheegay masuuliyadda ka timaada gudoomiyaha gobolka Gada Cabdullaahi Shibir oo afkay kula hadlay oo sheegay gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Faarax Turbac waan u sheegay dadka loo tira badan waan u sheegay hay'adda Al-Rahma ninka ugu sareeya waan u sheegay meesha wixii ka yimaada ninka mas'uulka baan ku iri waxaan u sheegayaa ummadda reer Gado waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed musiibada meeshan ka timaada dadka hadda aan sheegay iyo kuwa kala shaqeynaya adinka qaadaya fatahaada ka timaada darbiga aad sheexdeen ee degmada Baxdheere qodobka halkaas nooga baxaya waxaan rabaa inaan u galo arinta la xiriirta ee xogaha ah ee kulanka qarsoodiga ay xal ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya xogaha aan helayno ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka Ethiopia iyo wakiilo ka socda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay Nairobi ku kulmeen hadda wakiilo arrin la yaab leh weligeed ma arag sirdoon iyo wakiilo kulmaya dadkii kulmay ee sirdoonka la kulmay qaar ka mid ah aan magacyadooda helay baan doonay inaan idin sheego qofka ugu horeeya waa Cali Balcad oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ninkan wuxuu noqday nin ka mid ah dadka dhibaatada maanta dawladda Soomaaliya haysata dadka ugu tirada badan mid ka mid ah ayuu ninkan noqday dhibaatooyinka dalka haysta ee saxiixiyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda hareeyay waan hadda wasiir ba loo baahan oo laga tagay ninkanu waa ninka Xasan gacanta midig u ah oo waxa la waxaad arteen heshiis ninka u saxiixan ninkan weeye dalkooda wasiir arrimaha dibadda male waa abgaal madaxweynuhu ku reer yahay ninkan arkaysan ninka kale ku xiga asaguna waa Jibriil Cabdulle waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya asaguna waa abgaal asaguna wuxuu ka mid yahay ergadii xal la diray waxa kale oo saddexeeya gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan la yiraahdo asaguna gabadhiisa weeye waxa afareeya Xuseen Macalin ninka la yiraahdo cod garanaysaan oo la taliyaha amniga qaranka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo murursada ninkaanu waxa shaneeya Cabdiraxmaan Cayntee asaguna waa murursade waxa ku jira oo kale in la yiraahdo Kamal Guutaale oo ragii Facebook ka turiyay jiray nugula jiray haddana la dalacsiiyay asaguna Saleebaan markaad fiiriso kulligood waa hawiye weey dawladnimadii Soomaaliya oo aan wasiir arrimaha dibadda lahayn oo aan wasiir amni aan lahayn oo aan waxba lahayn koox yar oo Xasan ku reer ah iyo dad yar asaga la asxaab oo la qabiila ay dawladnimadii Soomaaliya ku saarto waxa laga naqaashayaa in badii Soomaaliya Ethiopia laga gorgortamo laga naqaashayaa oo bad Soomaaliya ma intiinaan isku reerka askar ah ummadii Soomaaliyeed waxa loo qarinayaa waxaan maalin hore idinku yiri halkaan oo fadhiya ma kamay waan baradiri Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan buu ka gali doonaa heshiiskaasna uu fasixi doonaa ma hore idinku haddana waxa cagta la saaray wadadii Ethiopia gorgortan lagu gali lahaa xasuuqa soo galay mujaamalada reer galbeedka aan malaynayo ciidaha abaabul inay Ethiopian yihiin sida jariirada caanka ah ee ka soo baxay dalka Mareykanka oo qoraysay in markaas Ethiopia ka laaban doonto arintaas oo mujaamaladi aan naqaanay reer galbeedka ku naqaanay xasanna wuxuu bilaabay inuu la fariisto Ethiopia marka uu dambeeyay asagana waxa looga yeeri doonaa arrinta sabab ayadoo la sheegi doono in Ethiopia ma ka laabatay ama wax laga bedelay xilli Ethiopia
ayba hadda dee soo gashay meeshii ay tirwaan la siiyay ay ciidamadooda la yimaadeen tawa halkaasi waxaan final kusoo koobayaa qodob kale oo asaguna muhiim ah dawladda Imaaraadka Carabta ayaa sida xogaha iyo warbaahinta caalamka qaar kamid ay qorayaan waxa la helayaa inay joojisay kaalmadii ciidanka qaranka ay siinayeen bay joojiyeen baa leeyahay gormay joojiyeen waxay joojiyeen xilli ay ciidanka qaranka burburiyeen ciidanba ma haranayay siinayaan taasoo runtii aad arkayso in ajandaha laga lahaaba ay ahayd in ciidankeena la burburiyo markaas ay albaabada kala laabato Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ka soo bilaabay zero in ciidan la dhiso wuxuu la fariisanayaa Turki wuxuu tagayaa xeelooyinkii Turkiga waxa hadda koow la qorayaa ciidamadii gorgor maalinka la baabiinayaan ku helay ciidanka waa la baabiinaya warsaraakiisha ciidanka baabiinaysa ee xeelalka haysa hadaysan waxba sameyn karin hal bedelo waxa loo ciidanka ku dhacay saraakiishi meesha joogtay baa wali Xasan u joogtay Xuseen Macalin baa wali meesha fadhiya ma salaad wali meesha fadhiya ragii lagu tuhmayay ragii ku eedeysnaa al-shabaabnimo ragii ku eedeysnaa in dalka ciidanka burburinayaan ayaa wali meesha fadhiya ciidankiina koow laga soo bilaabo Soomaaliya Ilaahay baan u weydiinayaa dawladnimo iyo midnimo iyo dawlad Xasan iyo raga ku hareeraysan qabyaaladaysan dhaanta intaasaan ku soo koobayaa inta dib isaga soo laabanayno عندك أنت يا سيدنا ودينه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.